السلام عليكم ورحمه الله وبركاته صاحبتي لقد كسو دوات جنالكني جنالكني جنالك ومدى جنالك نمع احنا ستيم انت وحايدين كهدلينا وحياه تايده ايدين له وحان هرت مركو كواد يمر سدعه وحايدين لي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته صاحبتي القاريقه ايه حضر ولا سو كعمات جمعه واي هردا لا غدر غوجي ولا ترسن هي وتهرد على غدر كم صاحبي ما انت حكادرنا دتك صاحبتي درهم حيدينا وحياه بدل لكن سس ايتا وحياه بدل aan maxsoowada hadal kiri sababtoo ah waqtiga ma noo saamaxayo waxa isku day ma aan kasto ina waxa muhiimka ah ka soo hadlo akaad dhan sasta markasta duub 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 sa isku dhahay waqtiga ma ii saamaxayo marka insha Allah saaxiibtay waan in jecel waxa arkay la ka saaxiibtay please baqiinimada la iska daayo waxa arkay dad oo boqol kun oo ku daawata hal mar oo hadan maxaa la subscribe lan ku saarinin please waxa idin ku codsanaya oo idin ka sii codsanaya saaxiibtayda qaar oo codsi waxaan ku codsanayaa inaad subscribe ii saartin channel-kayga please hayn maxaa la subscribe da ii saartid aniga aad ugu farxayaa adin wax ma ka dhibeyso qolayn dhag aad ku siisid wax yar ay ka dhibeyso ma ahan adiyaad daawad corona sha u daawatay ahay waxa keenna da soo dhiga xataa waxaan ku leeyahay sorry igraal noqo adi aad waliga iga helin xataa waxa ahalay kuli aniga qof walaashay wax xumaan ay naga madaxayso waxa rajaynayaa in maxaa lahaa aadan uqdud iyo qabin anigana uqdud ku qabin waligaa qof uqdud uma qaaday marka saaxiibtayda qaar dad oo waxba arkay ayagu aqoon ku leheen meel ay kala degaysan yahay oo iska kaana laakiin maana ugu nacaysi miskin deysin oo nimanka oo balaayad iyo xusoo gulaabo laak iyo lofka oo saartid iyo maxaa lahay iskaraabkan waa ka bixisiinin waxa muhiimka anoo idin soo gudna waxyaabaha muhiimka oo jidiidin u fiican ka hadlaay waay aa marka ay gnoor u signaysiin fiidiyoyaasha kulay xuquuq qof ma idin kuulo laakiin waxaan idin ka codsanayaa please in waxa ahay qof laashin eh marka waxaan idin ka codsanayaa inaan subscribe ii saartin dad badan aad daawanaya haddana way kusii tagayaan subscribe ma saarayaan taasi ma fiicno haddaa aan subscribe ii saartid abaalna waa kaaga hayaa mar walbana waxaa taa qof igu xiran waxaa mar walba ku leeyahay waxaan wax ku ahay ninka dirtiin inta asxaabta oo ii saarta subscribe waxaa leeyahay thank you so much waxaa tihiin dad aad u qalbi fiican waxaa tihiin dad dadka dhiirigeliyo waxaa tihiin dad maasha allah eh dadka dhamooda xumo dadaa waxaa laga yaaba subscribe-ka xataa inayna garanaynin dadka aan garanayn dhib ma wala laakiin dadka garanayo waxaa sinima video ino daawadaan dhameystaan oo sii marka asxaabtay qaaliga mar walba waxaa idin leeyahay thank you so much marka maxaa laha waxa kale uu rabaa inaa hore u socda hadii inoo subscribe saartiin Maryanaale oo door youtuber oo rabta in ayadana sidoo kale wax idinka qosliya ama wax idin farxad geliyo inay soo geliso Maryanaale please subscribe u saara marka asxaabey please istaageera hadii aad istaageerno anaga waxba gaariyana ma fahmin hadaa adiga wixii garaneyn oo qaab kala sameysta aad garaneyn oo wax aan interest iyo uusan kugu yeenin qofkii sameystay oo dadka walaalihiis rabay inuu wax oo u dhiirigeliyo please is saacadeen subscribe ka soo saarno like soo saarno hore u soo caan sidahno waxa fiican dadkii inoo saas isku taageeraan aniga soomaalidan wax badan aan naga qaldan hindidu aragta walaal 5 daqiiqo video arkaysa 2 million dad aad daawan soo video aan heen xataa marka aad daawadid wax aad oo dad u cajibina oo heen oo wax yar la iska marka inaga soomaalida laakiin qof walba qofka kala meelo kala dagaalsan yahay baba garanaa meesha ay iskara dagaalsan oo qududana hayaa smaaba garanaa marka hadii aad qof walaalka aad wax ma sameysanin hadaa sameysato dadku ku saaraa subscribe iyo taageero aad ma wax sameysanin ba amba interest kugu ma hayo qofa sameysato maanta oo rabto inay wax idin faa'iideeso amba rabta xataa inay idin farxad gelin wixii ka dhibay marka aad subscribe badda u saartid oo laag u saartid hore u socod hadaa laag u saar xataa oo video ka helin hore la iskaga socod laakiin waa daawane video waa dhameysane hadaan saas ee subscribe nimsiinis laag nimsiinisid hore u sii soconaysa taas ma fiicno please waxaad ka codsanayaa ta sort waa codso qof qof xoog kula ma jirto waxaan iga codsanayaa dhamaantiin inaa dadka aad la tartamayo inaa iga horumarisiin amba ay taageertiin waayo youtube leedo dhan youtube leedo kale la tartamayaa sidii ay horumar u sameeyeen ee raba ayagana horumar u sameeyeen waxaa lagu gaari karaa inaa ka dartiin marka please marka waxaan idin ka codsanayaa inika eh rajadeeda inika eh mar walbo asxaabteeda aan jeclahay please inta oo fiidiyogey ka hesho isii share garee asxaabteen kalena subscribe ha isaaran inta isaartan waxa la mar walbo xatihiin saaxiibadeeda qaaliga ah waxaan isku dayaa mar walbo in aad la hadlo waqtigeega inta badan aad idin la qaato hadna sas ay tahay marar qaar qod dad aan u jawaabina jirto waqtiga ayaa isaan u jiraayo moye dibkana ma jiro marka saaxiibtayda qaaliga xumaanta la iska daay farxadda yaa soomaalo aragtay meel walba iskaga dhagan yihiin xataa wadaaddu sheekh man
بس قد جي مركا ليس كده حسيتي مركا أصحابي مركا وحارجينا إن على كلا فوقه وما شاء الله وحلا نقضه ضد مرول بس جرب صدق ما أنتوا حكاد لنا مهم مد فيديو بقى دكوا صدوا وحبا ما أنتوا حكاد لنا إن السيارة مية هذا وجي فائدة وسمعان أبو حياة وتران يوحك هاد لنا إسماعيل جيل ودور من القطن توماتو إن فلاور إن وحبا سوق كوبل يوحيا به وتره إن شاء الله يوم حلا وحيا به كلا عايزين صدوا بكرة عنك جاله وعايزين صدوا لكن ده كسر يجد جدود ك يدي بات وجي جدودنا يوحيا به كينو iyo sida oo maxaa la markaas wajiga kuga gudubto oo kale waxa isticmaal kartid si oo gudub kas kaaga dago insha Allah markaas xaabtida qaaliga waxa idin leeyahay mar walba waan jeclahay waxaan jeclahay horumarkiina waxaan jeclahay in idin faa'iideeyo markaas inta dukaanka igu imaato aqoonta ila way yaqaaniin waxaan jeclahay dadka inuu faa'iideeyo wixii dhib aan in ka celiyo wixii markaas u fiican aan doho waxaan way ku fiican yihiin ee qaado hanba soo tijaabi hadii ay kula shaqeeyaan ma sha Allah dad badan oo caajir isbitaalkay oo wax u qaban waay kareen yar aan siinana faa'iido ka helay marka asxaab anaga mar walba dadka allergy-ga qaban waxa u sheegnaa in allergy-ga qof qaba mar walba uu dhibaa kareemada waiting kale marka insha Allah nala socdo video geenana waa kan marka asxaabteena muhiimadii xalal badan aan ma buuxsha Allah ma wado muhiimada dad aan ka hadleenay marka muhiimadu waxa waaye ee maxaa la cilaanka ugu madawadaana waxa la waa cilaaya madawsa ugu madawatay marka asxaabey marka waxaan ii sheegaya marka een waxa waaye wixii aan ka hadleeno oo muhiimada ee aan ka hadleena waxa arta kan mujadan waa qajaar een maxaa laha in uu ka sameysan yahay een qajaarkaasi tiin waxa waaye in maxaa laha face wash waa aad u fiican maxaa la isseen kan waa serum oo vitamin baakadkaana ku jira waana serum kaas oo vitamin ka ee ana baakad ka saarsay u fahantiin oo ku jira wajigaaga markii aan marin sid oo ku masaajeysid ma sha Allah in maxaa vitamin uu ku sameeyna gudgudoodkan uu ka dhamaana isnaal jeelkan wuxuu ku caawinaa hada oil face aad tahay dry face aad tahay oo wajigaaga qalin noqona saliid yar uu leeyahay gudoodna aad tahay wuxuu ka caawinaa gudoodkan uu ka bixina si in macnaa wajigaaga qalaylka aan saliid yar uu siina oo ku yara masaajeyna 2 daqiiqo markuu ku qalalo waa iska bixinaysa gudoodna meesha isku deeseen waxa marsi jirtana iska marsay waxa ka kareemada gudood kale waa iska ilaalinay kan oo kale waa vitamin E saddexdan oo kale xataa vitamin E iyo vitamin C waaye iyo vitamin C waa laba nooc ah iyo asagoo maxaa la E gaaneeti marka saddexdooda xataa hadaa haysatid oo awoodid waad qaban kartaa wajigaagana waad ku masaajin kartaa marka een baan face washada labadan nooc waaye midna waa sidaan een maxaa la aloe vera waa dad qaar isku mid maamid dad aloe vera la shaqeysa dad qajaar kul shaqeeya dad isnaar kul shaqeeya dad caana la shaqeeyaan oo face wash marka saas ay leedahay way kala duduunta laakiin whitening fiican ay leedahay saliid hada qabtid iyo hada oil tahay iyo hada dry tahay inta boo ku dhaqan kartaa normal waa wiil iyo gabar way ku dhaqan karaan ma sha Allah inuu jiid ka dhigaysa ayadu waa saddexda nooc ayadu isla ayadu leway waatana ayadoo liin aha jirto waa taas liinta liintana way fiican tahay scrub liinta in aad u isticmaalo whitening uu leeyahay qurux u ka dhiga wiil iyo gabar isticmaal kara wajiga wasaqdu zaad uga bixiya face wash kiisana ma sha Allah waa kaal iska arag caadi ma ahan marka baakadki oo waxa way kan maxaa la wada marka waa kana midkaaneed waa ismaail oo flower ah ma faaso wax laga sii hagaajiyay een asagana wuxuu daawo iyo wuxuu daawo iyo dadka nafraha kuma madoobaaday wajiga ka gudoodanaayo nafraha ma madow ku sameeyay een maxaa la waytin hadaa rabtid oo kale een waa marsan kartaa waytin yarna uu leeyahay ma sha Allah waa hadaa awoodid saddexdooda hadaa wajigaaga oo maxaa la oo yar leeyahay kan la iska raaka kan saliid uu leeyahay labadan laakiin waa isticmaal kartaa ka ismaailkan asna dadka oil face ka lagu talagalay marka ma sha Allah waa wajigaaga uu ka sameeynaa gudoodka 2 daqiiqo la yimaaso tijaabi 2 daqiiqo aad ku marsanaado waa iska dhaqdid oo ku qalalo gudoodka dhan uu ka bixiyay ma sha Allah marka een maxaa la waxyaaba dadka oo heer barka isticmaalan vitamin E gaano kala ma sha Allah waaye uu fiican yahay waana vitamin maxaa la waxa u isticmaal kartaa wajigaaga hadda cream isticmaashaa taa hadda reer makeup taa oo makeup yada isticmaashido kale wajiga skin care du ka dhinto kale uu ku soo celinaya waana vitamin E ma sha Allah waana serum saliid ma ahan serum waa wax saliid camal oo saliid aan ahayn oo jeljel wajiga ku dhamaan ah qof walba aan marsan karto oil face iyo dry face waxa waay hadalkan isku ma fiicin inay baa ogtihiin maantana aan qoray waa la jareenaa qoraa diba la hadlaa marka waa kalkan waa vitamin ani intii aqoonta u lahayd waa in kaga faa'iideeyay
dadku oo heer balka ah ay waajacalaha gabdho badan waxay ka socodsan inay soo gudii kareemada oo xaalaha wajiga la marsado oo oil face kana braku black spot ku xas dad badan oo xab badan iga codsadeen laakiin waqtiga ma isa maxayo marka hadii waqtiga isa maxay insha Allah wa idin soo gelin doona waxa idin leena saaxiibtay anigu idin jecel waxa idin leeyahay in kaga faa'iideeyay hadii aad fiidiyo aan ka heshay like si subscribe si saaxiibtaada kala share gare hadii aadan ka helin xataa aniga dirtay igu support gare Soomaalinimada hadii aad Soomaal laftahay i support gare in taageer marka ayan maxaa la Soomaalinimada xataa isku taageeray maqlasaya yaa digal 4.5 xataa igu taageerno yaa buku yaqaanay sidaas markaa in maxallaha ma sha Allah ma taas xaat yaa buku yaqaanay turu buqisa kaamirad noo hayso oo maanta dukaanka nagu soo booqatay yaa buku yaqaanay taaganta hadda sheega leedo 4.5 xataa subscribe lagu saar leedahay intaas ma isku tiftaan saaxiibtay qaaliga Soomaalinimada iga badan marka ma sha Allah Soomaali maxamed iga badan waxa idin la saaxiibtay adi aad u mahadsantiin commentyashin quruxda badan aad idin kaga mahadcelinay dadka soo kacayna sida aan hore idin kugu sheegay hal support garee han la taageero waayo qof walba wuxuu u baahan yahay in la taageero hada adna taageertid maanta oo aan ba qof aadan ayeen oo na taageer lahayn ma jirto Soomaali Soomaali dad taageer ma hindi aan taageer leedin saacadan marka saxaabe marka insha Allah inta sayo ku gudbinaa barnaamijkan waxaad ina assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.